aragtiyadiisu waxay soo jiiteen inta badan da'yarta dalkaasi oo la oran karo waa dadka ugu badan ee ku dhaqan dalka Xijaas aad sida u dhow ugu taqaaniin Sacuudi Arabiya. Marka hore si daawada ku soo dhawaada barnaamijkeena maxaa salaaya toddobaad kasta hal mar. Maxamed bin Salmaan bin Cabdul Casiis waa nin dhalinyaro ah oo dalka boqortooyada Sacuudi Arabiya 87 uu layliya. Aabihii Salmaan bin Cabdul Casiis ayaa ka dhigay isla markaana doortay inuu noqdo ninka laynka taajka boqortooyada ku soo xiga. Salmaan bin Cabdul Casiis ayaa la sheegay inuu Maxamed aad u jeclaa, isla markaana u arkayay nin dhalinyaro ah oo hibo gaar leh, nin aamus badan, isla markaana ka fikira waxyaalaha qaarkood si deganna waxyaalaha u qorsheeya. Dadka boqortooyada Sacuudi Arabiya 37% waxaa lagu qiyaasaa inay ka yar yihiin da'da 14, halka 51% ay ka yar yihiin da'da 25. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in ay dowladda dalkaasi ay ka mid tahay dalalka adduunka ee da'yarta ugu badan ee caalamka ay ku dhaqan yihiin, ama si kale marka loo dhigo waa dadka majoritiyada ama aqlabiyadda dadkooda ee shucuubta ku dhaqanay ee da'yar yihiin. Da'yarta dalkaasi waxaa lagu tilmaamay intooda badan 95% in ay taageersan yihiin lana dhacsan yihiin afkaaraha hogaaminta iyo habka uu dalkaasi u dheelan rogayo Maxamed bin Salmaan, waayo waxay ka dhex arkeen waxyaalihii ay jeclaayeen iyo dunidan casriga. Maxamed bin Salmaan wuxuu arkay teknolojiyaddu dhinaca ay u socoto iyo da'yartu inay ku xidhan yihiin adduunka. Wuxuu dareemay in baraha bulshada aan la xakamee karin si kastoo dadka loo cadaadiyo. Wuxuu kaloo ogaaday inay jirto halis weyn oo imaan karta haddii aan dhalinyarada la jiheen isla markaana loo furin albaabo, waa sida isagu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi gabi ahaanba dhalinyarada waa in faraha laga qaada kolka ay timaado waxyaalaha ay raacraacayaan ee teknolojiyadda iyo weliba waxaan dunida ku soo guuray isla markaana hayaanka dheer ee caalamka uga yimid adduun gab ahaa iyo adduun markaasi isku guntan. Waxaa loola jeedaa adduun markii hore kala xidhnaa, warwarayntu ay yareed, isgaarsiintu ay aad iyo aad qaliil u ahayd, qofna uusan tahlaynin inuu helo xogta, laakiinse maanta waxaa ka dhaca Washington waxaa laga ogyahay Riyaad daqada gudahood, waxaa Riyaad ka dhacana waxaa laga ogyahay Beijing daqada kale gudahood. Badaha waaweyn caalamka Pacific ilaa Indian Ocean, badda Carabta iyo sidoo kale badaha kale ee ka mid ah Atlantic, Mediterranean, dhammaantood waxay u eg yihiin kuwo isku xidhan oo isku xidhay isku xidhaha dalweeyaha iyo isku keenaha internet. Taas ayuu Maxamed bin Salmaan bin Cabdul Casiis u caddaatay inay u baahan tahay hab loo maamulo. Dadka aadka u yaqaanaa bin Salmaan waxay sheegayaan in uu taa ku qancay aabihii markii uu ogaaday in cidda keliya ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabiya hogaami karta ay tahay dad la fekera bulshada u badan maanta sacuudiyaanka. Inkastoo dadka dhalinyarada ay ku jeclaayeen furfuritaanka uu dalka furfuray, ciyaaraha, shaleemooyinka, isdhexgalka iyo aroosyada, fantaasiyada iyo meelaha kale la isugu yimaado ee inta badan aadka loo raaraaco marka la joogo maalmaha dhalinyaronimada iyo baashaalka, haddana dadkii waaweynaa ee Sacuudi Arabiya waxay u egyihiin kuwo ka cagataagtay isla markaana gebi ahaanba aan ogolayn marka la soo qaado Maxamed bin Salmaan. Way lug jiidayaan isla markaana waxay ku dareensiinayaan inaysan sheekadaasi jeclayn. Boqolkii sane ee ugu dambeeyey Sacuudi Arabiya sibuu u socday, toddobaatankii kasii dambeeyeyna waxa uu kusii dhawaaday arrimaha dhinaca afkaarta loo egeysiiyey inay dowladdaasi ilaa xad u janjeedho arrimaha diinta, shareecada Islaamka iyo weliba mabda'a salafiga ah ee si kale loogu yaqaano wahaabiyisimka. Isagu taa wuu ka horyimi isla markaana culimmadii wahaabiyiinta loo yaqaanay oo loola jeedo dadka mabdi'i Maxamed Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab aaminsan, laba ayuu u kala saaray, wuxuuna ku tilmaamay kuwo la jaanqaadi kara Sacuudiga oo gebi ahaanba horey u wadi kara dalkiisa iyo kuwo dibu socda. Kuwii isagu u arkayay dibu socod dhammaantood wuxuu ku guray xabsiga. Koox kale oo soo raaci karaysay isla markaana uu arkay inay aqoon isku dhafan leeyihiin oo ah ikhwaan muslimiin oo badankoodu aaminsanaa in si cilmiyaysan diinta Islaamka loo dabaqo, sidoo kalena lala falgalo sida reer galbeedku u fikirayaan, si weyn iyadoo loo casriyeynayo aqoomaha sayniska iyo diinta Islaamkana la ysku wado, wuxuu ka dhigay wuxuu dalka ka buriyo, wuxuu xabsi u taxaabo iyo wax iska aamusa oo naflacaariya. Hase yeeshee, aragtiyihiisa cadcad iyo weliba nidaaminta dhinaca dhaqan-dhaqaale ee boqortooyada Sacuudi Arabiya xalad ayay leeyihiin. Waxaa tusaale ka aragtidiisa 2030 vision ama aragtida 2030. Marka la qeexo aragtida 2030-ku waxay ka bilaabataa kuna dhammaantaa in Sacuudiga oo dhaqaalihiisu ka bilaaban jiray kuna dhammaan jiray saliidda laga raro
lanoona jiheeyo dhaqaale isku dhafan oo casri ah iyo dhaqaale gabi ahaanba kala furfuran oo laga helo dhinacyo kale iyo maalgashiyo kale la soo biyo. Tusaale, isgaarsiinta ama tiknolojiyada labadaba, dalxiiska iyo weliba tamashleynta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo korqaadistooda, beeraha iyo cuntooyinka, tabarta khafiifka ah ee dareeraha ah ee laga yareynayo tan dhibaatada deegaanka keenta iyo arrimo la xidhiidha dootanka ciyaaraha fanka iyo suugaanta iyo waxyaalaha la xidhiidha. Dhammaantood arrimahaas oo dhan wuxuu ku cilmiyeeyey, wuxuu ugu yeedhay daraasaad uu soo biyey oo u dirsaday dad aqoon u leh, wuxuu ururiyey dadyow ka kala socda dunida reer galbeedka iyo kuwa caalami islaami. Hase yeeshee, waxaa dadkaasi hogaaminaya khubaro Faransiis iyo Maraykana oo ka dhalan rogaya dalka Sacuudiga habdhaqankii dhaqan dhaqaale oo markii hore ku tiirsanaa. Waa ta markaasi noqotay arrinta la yaab kale markii uu arkay in qodobo ka mid a kuwaasi hagaageen, isla markaana ay soo badanayaan dadka dalxiiska u imaanaya dalka Sacuudi Arabiya, sidoo kalena waddanka cidda maalgashanaysa ay isugu jirto kuwii gudaha ee waddanka joogay ee da'yarta ahaa uu dalkooda jeclaysiiyey iyo kuwo kale oo u soo hayaamay, waxa uu haddana uu ku sii daray 10 sano oo dibuguurisa oo uu sheegay in 2040 vision uu sameeyey 2040. Wuxuu bahaansanayaa in 2040 dalka Sacuudi Arabiya oo dhan laga dhigo oo gebi ahaanba isku xiran oo tareemo dheereeya oo gebi ahaanba aan ku shaqeynin gaaska dabiiciga ah mid aan ahayn ay waddankaasi ka hirgalaan. Tusaale ahaan, waxa uu ka aaminsan yahay in magaalada Nyom ay noqoto goob kala caagan baabuur pollution tuuraya. Waxa pollutionka waxa weeye wax kasta oo wasakh noqda markay banaanka soo baxaan. Waxaasoo dhan waxaa dhinac socda gunuunaca weyn ee dadka 50-ka wixii loo gaaraa ee boqortooyada ku jira oo xataa ay u horeeyaan xigtadiisa hoose ee reer boqor Al Sacuud. Waxay u arkaan nin dhaqamo hor leh dalka Sacuudi Arabiya keenaya, isla markaana dalka iska ma ogeysiinaya inuu boqortooye yahay. Ayagu waxay qabaan laba mabda: qolo waa qolo dhinaca hiddaha iyo dhaqanka Islaamka aada ugu weyn yahay, waxaana u arkaan arrimahan oo dhan muxaramaad dhammaantood uu markaasi fududaystay Maxamed bin Salmaan. Kuwo kalese xaggaa kama eegayaan waxay leeyihiin, maadaama dalku dal boqortooye yahay, awoodda iyo dimuqraadiyadda in ay fidsanaatana ay tahay mid kooban oo hal qoys keliya ka bilaabata kuna dhammaata, waxa uu iska bihinbihinayaa in uu gebi ahaanba arrimahaasi faraxa ka saaro. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isagu wuxuu doonayaa in sida Imaaraadka ama Urdun oo kale uu noqdo dal boqortooyo iyo casri isugu jira. Si kale, dadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuuba masqaxda ku hayaa in uu sameeyo land fulineed oo yeelata baarlamaan iyo ra'iisul wasaare oo arrimaha yaryar u qabta marka uu isagu ku mashquulsan yahay go'aamada waaweyn iyo la loolanka madaxda dunida, sida boqorka Urdun boqor Cabdalla bin Xuseyn oo kale. Taasise halisteeda ayay leedahay, waayo dalka Sacuudi Arabiya waa dal aada u ballaaran, dad aada u badanna way ku dhaqan yihiin.